كنت ارتن كوكب كأدونك كوبدة عكت في في لبكون لبيو لباتن وكسعودي ذلك قدر ciyaarihii waxaa la ciyaaray semifinalka ee lagu soo baxaya finalka argentin iyo korowesha ay ciyaareen oo argentiin ay soo badisay ciyaarta kale ee la sugaya xalay ayay waxa ay dhex martay faransiiska iyo morocco iyadoo weliba morocco ay haysatay taageerayaal aada u badan dhinaca kalena ay jebisay rikoorka ah inay quwarter finalka ka soo gudubto oo ay semifinal timaado taasoo taarikh ahaan markii ugu horreysay ay tahay dalalka ku yaalla qaaradda afrika dunida carbeed iyo weliba dunida islaamka intaba shan milyan oo ka tirsan dadka reer morocco oo dunida ku dhaqan ayaa ahaa kuwo si aada u taageeraya iyo gudaha kuwa joogaba laakiin akritaankii laba iyo eber ayaa looga adkaaday morocco taas oo faransiisku ciyaarta kaba dambaysta uu usoo baxay meelo badan ayaa jira oo looga hambalyeynayay aadna loo qadarinayay weliwa meelaha qaarna ay jireen cunsurinimo sida waddanka jermalka oo kale laakiin marka la fiiriyo inta ehelka u ah

cayaarta kama dambeysta ee finalka ayaa waxaa la ciyaari doonaa biidnilaahi kariim maalinta axaddaa ee soo socota ee siddeed iyo tobanka bishan december labakun labayo labaatan waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka weynee lagu magacaabo luseil oo ku yaala magaalada doxa waxaana wada ciyaari doonaa xulka kubadda cagta ee argentina oo laba jeer oo hore koobka haystay iyo xulka kubadda cagta ee faransiiska oo laba jeer oo hore koobka haystay taasoo ka dhigan cidda guuleysata mar-saddexaad inay koobka qaadi doonto laakiin aan la ogeyn مركي إنه في <applause> رنو حرير ككوبدة عقدة دوندة أفيفا واحد إذا سنة كي بقول يا أفرتي كدي مركي العركي عيارة إن العيارة سيد الرجبة إياه أمريكان كا قليه معارضة عن سدان إنه أرن كان سميان وكون سقال بقول يا أفرتي اللي سوقي مد مجلة باريس حرونت دلك فرنسيس كأدور ودن أوكيا لقاردة يوروب سيد السويدن نذلان بلجيم برتغيز كا ودن كمرتيد الله هي فرنسيس بابلين كدي من الدور سنة شقي in ciyaaraha aduunka ee kubada cagta la qabto ama socar waxa loo yaqaano markii ugu horeysay tartanka kubadda cagta ee dunida waxaa lagu qabtay magaalada montevideo ee dalka uruguay waxaana martigelisay urugway waxaana koobka qaaday urugay waa qaatii koobka aduunka waxaa lagu qabtay dalka talyaaniga waxaana ku guuleystay isla dalka talyaaniga oo martigelinayay qedii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka fransiiska waxaana markala qaaday dalka talyaaniga xakad ayaa yimid ilaa iyo kontonkii taasoo qii looga dhigay marka la fiiriyo dagaalkii labaada adduunka ee socday mar dambe ayaa koobka la bilaaba kun iyo sagaal boqol iyo kontonkii waxaana lagu qabtay dalka brazil waxaa koobkaas ku guuleystay marlabaad wadanka uruguay kun iyo sagaal boqol konton yo afartii koobka fifa waxaa lagu qabtay dalka switzerland waxaa ku guuleystay xulka kubada cagta ee dalka jermalka kun sagaal boqol iyo konton iyo sideeddii koobka adduunka waxaa lagu qabtay wadanka sweden waxaa ku guuleystay xulka kubada cagta ee brazil كون سجال بقول لحدنا يلا بدي كوب كأدون كواحد على جوقة جلي وحنا مركلة كوجو لاستحيل كوكو بدع برازيل كون يسجال بقول لحدنا لحدي كوب كوكو بدع عقدة دنيا ده وحنا جوقة بتي إجلن وحنا كوجو لاستة إجلن كون سجال بقول يتضابطن كي كوب كأدون كوكو بدع عقدة فيفا وحنا مكسيكو وحنا كوجو لاستحيل كوكو بدع دلك ضلك برازيل كون سجال بقول تضابطن أفرتي كوب كواحد على جوقة بتي ضلك جرمالكا ومركأها ويست جرمني إيجا يعني كوجو لاستي kun sagaal boqol toddobaatan iyo sideedii koobka fifa kubada cagta waxaa lagu qabtay dalka argentiin argentine ayaana ku guuleysatay kun sagaal boqol siddeetan iyo labadii koobka kubada cagta ee fifa ee dunida waxaa lagu qabtay wadanka spain waxaana ku guuleystay xulka kubada cagta ee dalka talyaaniga kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka talyaaniga waxaana ku guulaystay wadanka jermalka

وحا كوب كا كوبا دا عكتا اي دوني دا لغو قبتا دل كبرازيل وحا نو كو قوليس تي حول كوبا كوب كا فيفا وحا لغو قبتا دل كروش كا وحا نو كو قوليس تي حول كا كوبا دا عكتا اي دل كفرانسيس كا لابا كون اي لبيا لبا تن وحا لغو قبتا دل كقدر لكن ولي لما قوليس تن وحا لسوغ كا بشان اي نو كجرنو اي ديسامبر لابا كون كوبا دا ارجنتين اي فرانسيس دي قوليس marka la fiiriyo taarikhda koobka aduunka ee kubada cagta waxaa la qabtay ilaa iyo koob iyo labaatan jeer shan jeer brazil ayaa ku guuleysatay afar jeerna jalmarka afar jeerna talyaaniga urugway iyo argentiine iyo faransiiskuna lablabo jeer wadanka lagu magacaabo egland halmar wadanka sbainna halmar iminka lama oga cidda guuleysan doonta tartankani intii uu jiray dunida waxaa goolkii ugu dhaqsaha badnaa la dhaliyay taasoo loola jeedo marka ciyaarta la dhiibto ee seyriga uu garsooruhu kudhit laisu dhiibtoba wuxuu ku dhashay koob iyo toban secan waxaana ay ahayd ciyaartii dhex martay south kuriya iyo turkiga waxaa dhaliyey ciyaaryahankii turkiga u ciyaarayey oo lagu magacaabi jiray sekan scor marka hadaba la fiiriyo koobka adduunka ee kubadda cagta kun sagaal boqol iyo soddonkii la bilaabay cayaartooydii xilligaas cayaaraysay ee lagu qabtay montevedeo ee uruguay hal cayaartooy ayaa akhiritaankii uu dambeeyey ka noolaa oo isaguo u dhashay reer argentine oo lagu magacaabo franciisca ravalo waxaana uu dhintay bishii agosto labadii kun iyo weliba tobankii